مناسبتنا وكي قبصنتي ودو الهالدور يميقال ده بوغر ما إسلام الهانتا ناكسو قيب قرين قدو مياه حسب الحاكم كتالة دلك هيا كلمية موسو بيحي عبدي وفتي وقامين ايو ايا وحالو قبطي اولوغسو دوين ايي بروفسيرو ايا قويانا كردوانا كسو بيري حسب الحاكم كتالة سومالا نا هيا كلمية حفدني وهي مسير سلوسو قاسمي إسلام الهانتا نسو قبا قابية حسب يو كلمية ايا قوانا وحال كاسي هذا لك لدوان كسو تشيدي عقيا حسب يو كلمية هير قبل يو قدومي حسب يو كلمية قبل كاولا احمد سعيد وحنا يسيب بارسو دوين قويانا ذهبين كي حالي هاكو سو بيري حسب يو كلمية مغالا قدومي هالكا وحاك وقو ديارة قار كميدا لابيانتا منشدي او منشد اوضل او اه اقويان كي سياسيين تي ايه اندارقارت كي دقي هوري degmada Boorama Saliban Hassan Haddi iyo Xildhibaan Cabdi Ismaan Dagweyne oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa waxay hoosta ka xariiqeen aad iyo aad u soo dhaweeyneena waan ku faraxsanahay runtii professorada aqoonyahanka gobolka Awdal ee halka ka taxan aan aad aqoonta ugu leeyahay xafladahan imika aan xaq aqoonta u leexdeena waxbay tusaale u tahay maalintii ugu horeysay professorki aqoontu ahmed ismaaciil samatar ku soo biiray xisbiga ayaa banaanka isku waydiinay in hoolka shir uu ka socday kulmiye hadduu asiibay professor daahir maxamuud xadi oo ku magacdheer daahir active oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo wafti uu gaaminayo qoyaana ay si rasmi ah ugu biireen xisbiga talada Soomaaliya ayaa kulmiye waxaana hoosta ka xariiqay in badan ka fiirsadeen ku biiritaanka ay ku biirayeen xisbiga kulmiye waa kan professor daahir maxamuud xadi oo arimahaas ka hadlaya aw qofku dareenkiisa maxaa kalkaliya waxa dareenkii maxaa ku leefay rag aan badan oo saaxiibo ah ma ugu muqaddim ugu yahay ahmed xaj daahir ayaa in badan baa imika bariyahan oo dhan marka doota siyaasadda in dalka laga maarmee cimrigeedina waa gaarnay waa soo galsay saaxadda oo ku soo biir lahaa afeenka guud ee xisbiga kulmiye xasan gaafood oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay salaatu wa salaamu ala rasuulillaah sallallaahu alayhi wa sallam dadweynaha caawa xafladan isugu yimid ku soo dhaweeyay gudoomiyaha xisbiga kulmiye aan murashaxa mustaqbalka muuse biixa cabdi iyo waqtiga uu hoggaaminayo oo ay ka mid yihiin xubnaha caawa ku soo biiraya xisbiga kulmiye gabagabadii waxaa xafladani lagu soo dhaweynayaa qaar ka mid ah qoyaanada ka soo jeeda gobolka Awdal oo habeenkii xalay ahaa si rasmi ah ugu biiray xisbiga kulmiye gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne doorashada la filayay 2017 ka qabsada Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu si baan u soo dhaweeyay qoyaanada iyo professorada ku soo biiray sul xaakimka kulmiye isagoo arrimahaasi ka hadlay waxa hadaladiisa ka mid ahaa oo xisbiga kulmiye soo xoojiyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waana kaalaan u baahnayn waana taan u gideynaa inaanu soo helo aqoon bahda aqoonta oo dhan bari iyo galbeed koonfur iyo waqooyi Soomaaliland oo dhan bahda aqoonta maxaan u fasirinaa waayarnimadu waxay na baraysaa noloshu inay ku horumarto iska soo duuba madashan habeenkii xaliha lagu soo dhaweynayay badiba qoyaanada ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa waxay ku soo dhamaatay jawi aad u degan Mustafa Raale telefishka caalamiga Somali News Boorama.